dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ay sheegtay inay dib u fasaxday qaadkii ay horey u joojiyeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in la fasaxay jaad walba oo dalka la keeni jiray, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay waajib tahay in la qaato laysanka keenida qaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bixiso. Waxa uuna sheegay Beyle in dowladdu ay diidan tahay in dalka la keeno jaad lasoo marsiiyey meelo aan loo baahnayn. Hore ayay dowladda Soomaaliya waxay u joojisay qaadka laga keeni jiray dalalka, gaar ahaana midka ka imaan jiray waddanka Kenya, iyada oo dad badan ay arrintaasi ku sheegeen inay tahay mid siyaasadeed. Ganacsatada jaadka ee dalka Kenya iyo kuwa Soomaalida ayaa dhowr mar dalbaday in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo ay jaadka fasaxdo si la mid ah qaadka Ethiopia oo Soomaaliya si caadi ah loo keeno. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka dhex taagnaa qalalaaso siyaasadeed oo keenay in la kala qaato safiirada, iyada oo marar kala duwan dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin gudaheeda ku hayso, taasi oo dowladda Kenyana ay beenisay. Muddadii uu qaadku xirnaa waddankani Kenya, ganacsatada iyo dowladda ayaa labaduba waxay ku waayeen dhaqaale aad u fara badan, iyadoo ay xusid mudan tahay sidoo kaleeto inay ganacsato Soomaaliyeed hanti badan oo ay ka samayn jireen ay waayeen.